gaarigani boos qura kama banaana dhammaan kuraastana waxaa camiray dhalinyaro u degdegaya inay waqti qurux badan ku soo qaataan xeebta Jasiira oo ah meel kulmisa bulshada qaybaheeda kala duwan. xeebta Jasiiro oo yara fog inta ay ka gaarayaan dhalinyaradani waxay isku madadaalinayaan kaftan iyo heeso cod sare leh oo ka dhex shidan gaarigani. wadahuna waxa uu si miyir leh oo dadaal ay ku dheehan tahay u kaxeynaya gaariga. waatan Jasiira waxaana halkan jooga haween, caruur, dhalinyaro iyo sidoo kale dad ganacsiyo yar ka sameystay halkani si ay noloshooda ugu maareeyaan waxa ay ka helaan. qaar kamid ah dhalinyarada halkan isugu timid oo aan la hadalnay ayaa inoo sheegay inay dareemayaan isbedel weyn oo xagga nabadgelyada ah, isla markaasna ay doonayaan inay iyagu qaataan kaalintooda ku aadan muujinta bilicda dalkooda. magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi, waxaan deganahay degmada Wadajir. waxaan halkaan u imaaday xeebta Jasiira inaan ku damaashaad soo tago aniga asxaabteeda dhammaan. waxaan soo kireysanay gaari, waxaan imaanay badda. hadda waxaa diyaar u ah inaan damaashaad la qaato maalinka Jimcaha asxaabteeda, eheladeeda, qaraabadeeda dhammaan. waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay xagga amniga iyo xagga dalxiiska badda oo maasha Allah heer sare ah. bismillaahir rahmaanir rahiim. magacaygu waa Maad Cabdikariin Jimcaale oo ku magac dheer Maad Qiilow. waxaan deganahay degmada Waaberi, gaar ahaan xaafadda Kalluunka. maanta oo Jimcaha waxa u soo damaashaad tagay xeebta weyn ee Jasiira. ma ahan meesha Miami ama meelaha kale Mombasa, ma ahan, waa xeebta dalkeen hooyo, waa xeebta Jasiira. marka waxa waa damaashaadka aad ugu fiican tahay. macnaha damaashaad hadaa maqashine waa nabad hadaa helana waa damaashaadena. maasha Allah aad u maastaadigana. magacaygu waa Sahal Cabdilkaasim Farax oo ku nool gobolka Banaadir, qaasadan caasimadda magaalada Muqdisho. waxaan ku suganahay xeebta Jasiira oo ah xeeb aad u weyn oo loo soo damaasho tago. waan ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galo dadka ku damaashaadaya maanta inay ka soo qayb galaan xeebta Jasiira. waan ugu mahadcelinayaa TV-ga oo maanta ay sina barnaamijkan naga duubayo. aragti ahaanteeda aniga waan ku faraxsanahay marka hore inaan wadankayga ku damaashaad tago, maxaa yeelay wuxuu leeyahay xeebo qurxoon, wuxuu leeyahay meelo qurxoon oo loo damaashaad tago. maanta oo Jimcaha ah waxaan joognaa xeebta Jasiira. waxaan aad ugu faraxsanahay indho badan oo kala duwan, asxaab marar ugu dambeysay, dad waay hore ugu dambeysay inaan maanta meeshaan iskuul kalno oo aan ku faraxno. waalidiinta ayaa caruurtooda iyo qoyskooduba keena halkani si ay waqti u wada qaataan ugana nastaan maalmaha kale ee shaqada iyo waxbarashada. waxaana dabaasha ka sokow ay dadka booqashada halkan u yimaada heli karaan doonyo lacaga yar lagu kireeyo, kuwaas oo ilaa iyo xeeb labaad dadka ku soo wareejiya kadibna dib u soo celiya. Munasar Maxamed, Dalsan TV, Muqdisho.